وسارد الشقدي ياري مها برشدة سومالي لان ايا وحبه كما جران كو تلمانتي ان خلاف اغاسي مها ايا وسيركا ودحيا وسارد داسي كجيرو وسيركا وسارد داسي محمد عبد الله اوبسي ايا اغاسي مها قودة وسارد داسي محمد علمي آدن الكعسي او هالله وحي عد دير كوبيريين ان خلاف لبدو دا ودحيا وعانو وسير محمد عبد الله اوبسي سيكار هوست وحريقي انانو وحسحيحة كتوشن اغاسي مها قود قوبتا وسيركا ايا اغاسي مها قود كو هالين وحقوب جو كوها قار كميدا شقالها وسارد daasi ogoreen maxamed ilkacsi agaasimaha guudo halkaasii ka hadlay waxa uu beeniyay warkaasi waa brisbane news journal kala dha fore oo halkan ku qoray in khilaaf horle oo muddo ka halo dhaxalo sanagaasimaha guud iyo wasiirka wasiirkuna saaxay ka joojiyay cidna dhaxadisay tiiba waxaan naxdin ugu yar noqotay anagoo shaqadeedii wadanaha walmaleedkayga caadiga ah ee wasaaradda halkaan agaasimaha xididi wasiirka fadhiyaan in beenta adaanka ah iyo arrimaha siyaasiga ah ee arrimo kale oo aanu sharxi doona ka dambeeyaan inaan bulshada u xaqiijino wax dhibaato dhexyaala ma jiro shaqadeedii waan wadanaa journalki waa ka halka ku yaala een waxaanay noqonaysaa in sifooyinka sharciga ah ee ma taqaana laysu maro sidoo kale maxamed cabdillaahi oobsiye wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo isdhaynta kadib hadalka la wareegay waxa uu sheegay in warkaasi aanay waxba ka jirin halkan haddayna hor yaalla oo la yiraahdo fore oo demeel ka keenay anagu garan mayno wasaaka muxuu ahaa lay keenay iyadoo ay ku qoran tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada khilaaf baa ka dhacay oo wasiirka saxiixii ka joojiyay yacni waxyaabaha ku qoran muxuu ahaa dee wax loo adkaysan karo run ahaantii ma aha waxa ku kalifay ee uu ka helayo dee muxuu ahaa mulkiilaha muxuu ahaa joornaal ma garan karna anagu laakiin waa aragtaan oo markhaatibaad ka tihiin saxaafad ahaan inaanu agaasimihii guud iyo haniga iyo muxuu ahaa waxyaygii wada fadhino shaqadu si habsameeyo wanaagsan noogu socoto waxaba yaraatay ee muxuu ahaa arrintaas uu ninkani joornaalka ku qortay ka jira ama uu wasaaradda ka weydiiyey ama uu muxuu ahaa hore muxuu ahaa ugala soo xidhiiray lama arko wax saxeexoo la joojiyey iyo dee meeshu ka keenay garan may totali waxaanu ka sheekaynayo wax wasaaraddan yaalla ama anigii agaasimaha guudna dhex yaalla wasiir ahaan iyo agaasimaha guud ahaan ma jiraan mana dhicin insha allahu mana dhici doonto insha allahu mana dhici doonto wax dhacayna maa wuxuu uga jeeday iyo dee kulley muxuu ahaa waxa ku kalifayna dee mulkiilaha ayaa muxuu ahaa laga rabaa inuu caddeeyo kulley kama harayno ma daynayna anagu muxuu ahaa sifo sharci aanu ka maraynaa dadweynaha iyo shacabka muxuu ahaa somaliland waa u sheegaynaa in mulkiilahaasi inuu muxuu ahaa dee ku xadgudbay saxaafadda lafteeda maalimihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in xisbiga maxaafadka ee kulmiye ah hadda talada somaliland haya uu taageeradii uu ku lahaa gobolka awdal uu kaga batay xisbiga mucaaradka ee wadani gaar ahaan siyaasiga maxamed cali haddaba wasiir maxamed cabdillaahi oobsiye oo ka mida siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee ka soo jeeda gobolka awdal ayaa weydiiyey bal arrintaas iyo bal waxa uu ka oranayo wasiir su-aashii aan weydiiyey waxay ahayd sidatan deegaan ahaan waxaad ka soo jeedaa gobolka awdal oo aad ka mid tahay siyaasiyiinta ugu caansan ee gobolkaas oo wakhti dheerna aad mucaarad dabcan soo ahayd iminka xukuumadda aad ka tirsanta waxa la leeyahay gobolkii iyo taageeradiisii iyo orola iminka socda inuu maxamed cali oo xisbiga wadani ka sharaxan uu idinkaga awood batay oo odayaalo dhowaan aad u dirteen gobolkii iyo bal xisbiga kulmiye waxaad uga hayso bal hadda nooga war waxa weeye arrintaas waa arrin siyaasadeed xisbiyada iyo ololaha doorashada khusaysa waqtigeedii lama gaarin ma jecli inaan ka hordhaco jawaabna imika kaa siin maayo muxuu ahaa dee saxaafaddu waa sidaan sheegayay waxbay isku yar xoqdaa inaad aniga maxamed cali hadda isugu hayo xoqdo waxaan kaa yeelaya maaha badri raalli baad ahaanaysaa waqtigeeda ha timaado tiri koosaar maxamuud telefishinka caalamiga star hargeysa